السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب خارجة مروبا جوكتان كسو دوادا شاربا شو تي في ومروبا بكلا سعطان بندقة شاربا شو تي في بشو رماتة وكودة بشا لبار لبضا كون لبارتن إيه كودة إنا لله وإنا إليه راجعون هذا هاي بحضة شاربا شو تي في وحانا كان تعسيب الله رمو درينا إنا الله علي انتو كل متي قرحي اسم داني تاها فلوجين تاريك حسيدا يكو قادين هوتيل أفريك كاسي oo si qas ugu direen taasi allah uu naxariistay general maxamed nur galal oo aha ama ka tirsara udub dhaxadkii soo dhisay ciidamadii qaranka soomaaliyeed iyo dawladnimadii soomaaliyeeba adi adbal ugu tiray sanahay general maxamed nur galal iyo ina laalay inta kale ku dhimatay balse waxaan halkan familkiisa asxaabtiisa iyo qaraabadiisa iyo umada soomaaliyeed ba leenahay samar iyo iimaan allah naga wada siiyo general sarayay guuto general maxamed nur galal oo gacan ka xaqtay halkaas ay ku dishay ayagoo maanta argagixisadana ay sheegeen inay muddo 13 sano ah ay ku raad joogeen general maxamed nur galal oo yiraahdeen waxaan u haysanay dilkii cayro iyo warra uu ku taakuleeyay ama ay soo qaadeen ahlu sunna wal jamaaca oo lagu jabiyay goobo fara badan ururkaasi al-shabaab general maxamed nur galal wuxuu ahaa geesi qaran wuxuu ahaa haliyey soo dhisay ciidamadii dalka Soomaaliya wuxuu ahaa ninka gaabsaday dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacayay waddankana waligiisna aan meel uga bixin hadaba Faisal Cali Waraabe oo asaguna tacsidaasi qayb ka mid ah diraya ayaan halkan in kula wadaagaynaa ee dhageysigu waxaan hadii Ilaahay uu idmo alxamdulillaahi rabbil caalamiin wassalaatu calaa sayyidina maxamed sallallaahu alayhi wasallam waxaan jeclahay maanta waa maalin murugo weeye inaan tacsiyadeeyo oon ka tacsiyadeeyo dadka reer Soomaaliya especially dadka Muqdisho dilkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay hoteelka Afrik waxaan si gaar ah u tacsiyadeynayaa geerida ama dilka ku timi General Galal oo ahaa raggii geeskii Soomaaliya ciidankii Soomaaliya Soomaali Republic maaha Soomaali Soomaali Republic aga u taagay waa nin geesi ah dagaal 77 waxa ninkii ilaa kaaramarle gaaday buu ahaa waa nin taariikhi hayay encyclopedia uu ahaa waa milalkii qoray ku harsanaa ee taariikhda Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo guud ahaanba arrimaha Soomaali geeska xogogaalka ahaa marka waxa leeyahay toosa gaala taladiina ma hayso farmaajo ma hayo taladiina gabciin ay ku jirtaa taladiina gacanta ku qabsada wixii ka dhimana Soomaalida kale idinla diyaar diyaar baan jirna laakiin qadiyada ka dhigaya qadiyada alleediin oo idugu hormuud ka tihiin ka dhiga markaasaan uga cadisiin doona laakiin Mareykanka ma halka hadlay if Turkiga halka jooga gadal ba halka joogta taladiina ma yahay
taladin meed 1994 markii uu dagaalka sokreys ka dhacay Soomaaliya ayaa nin Jarmal wuxuu nagu safiray haddii maanta taladina gaadho weydaan waxay iman doonto maalaha doon saan heshiisaan laakiin taladin uu gacmaha ka baxdo oo gacmaha kale gasho maanta taladin uu gacmaha kale gasho Itoobiya gasho gacanta ku haysa Kenya gasho gacanta ku haysa Mareykan baa gacanta ku haya Qatar baa ku haysa Turki baa ku haya wax gacanta ku jira ma jiro inta la dinteeda wadata dan Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed ma wadato iyo dan Banaadir waxaan leeyahay waan ka tacsiinaa ilaa janaa ka waraabiyo dadka ilaahay galaalna waxa weeye taariikh buu leeyahay waa inaan meel ugu magacoodaan xus loo sameeyaa iyo intii kale dhimatana ilaahay isla tacsiidii waxaan ku jirnaa General Maxamed Nuur Galaal isla maantay ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho iyadoo masjidka isbahaysiga Islaamka ah loogu sameeyay aas qaran laguna aasay loona maamusay aas qaran oo calankii dalka Soomaaliya la huwiyay halkaasna General Maxamed Nuur Galaal maantay ugu hoyday gurigiisii rasmiga ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay gacan ka xaq daran la ay gashay waxaa aaska qaran loo sameeyey ka qayb galay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ra-iisul wasaare Roble iyo madax fara badan iyo saraakiilso sare oo ka tirsanaan jiray ciidamadii qalabkii siday ee dalka Soomaaliya haddaba waxaa leenahay shacabka magaalada Muqdisho oo maalin walba dil foolxumale loo geysanahayo in ay is-abaabulaan kana hortagaan oo qabiil ahaan xataa uga hortagaan wiilasha dhalinyarada ah ee lasoo mar habaabiyey ee argagixisadu ay ku shaqaysanayso ee maalin walba bartilmaameedka looga dhiganahayo dadkii muhiimadda u lahaa gobolka Banaadir halka qarax maalin walba ka dhacayana ay tahay gobolka Banaadir dadka Muqdishona loo baahan yahay gobolka Banaadir in ay tashadaan oo ay is-abaabulaan oo aysan dowlad kusheeg iyo ciidamo amisom iyo cidna aysan isku hadlayn balse xaafad xaafad ay aada ugu xirtaan dadka magaalada soo galana ay aqoonsadaan sababtoo ah dadka magaalada Muqdisho degan waa dad isyaqaana ama beesha hawiya u badan waana inay gartaan magaalada ciddii soo gelaysa xaafadooda baabuurta maraysa haddaysan is-abaabulina maalin walba oo hinto sidan ayay u soconaysaa sidoo kale waxaan u tacsiinaynaa qoyskii arooska ahaa ee isla hoteelkaasi Afrik Hotel arooska ku ahaa oo iyaguna halkaasi ajashu ay ku haleeshay iyo qaraxii musiibada ahay halkaas ka dhacay wixii wara oo faahfaahinana insha allah biinillaahi kariim dib baan kala soo socodsiinaynaa وشارب شو تي في بنقى شارب بويد الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته